asxaabta facebook aw halkii ay joogtay qaali ay joogtay ilaa isagal sayo mustafa ilaahayga caashaqa adma ku salaamaya may madaxdeeda may fiifareed fanaan horta moobilkayga iid la hadiisa loo kala furo boqol heesoodo iid la leeyahay ayaan habeenka ku saaxda ku soo toosa markaad intay dhumi lahayeen waana soo noolaya oo degana la xasuustaa hadda waxaan maqlayay ileen adduun hawli kama dhammaate sabtida aniga adiga iyo sagal iyo barnaamijka iyo show waa kala kacsan yahay waxyaabo badanaa jiro marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa sabtida waxaan ka hadlaynaa kale beji waxaa jiro inta la furtay oo magacayga lagu furtay layle xaaskayga waan jeclahay iglasaa walaashii waa qof aan wada shaqeyno marka walaashii qof walaashii guursadaa ma jira marka walaashii england waa walaashii ila dhaartay marka waxaan ilaa dadka qaarkood mugurigi ka galay